erayo aan badnayn ka oran doonaa kelimadaas ku saabsan al-fawz fi al-haya fawz success goal wa eray casriga dambe aad loogu celceliyo dhagihiinuna in badan maqlaan ama dhaqaalaha laga warramayo ama cayaaraha laga warramayo ama wax kale oo cid baa guuleysatay baa in badan maqashaan su-aashaan rabo inaynu isweydiinna waxa weeyaan goormuu qofka bini aadamka la odhan karaa wuu guulaystay guusha se maxaa lagu qiyaasaa muxuu yahay miqyaaska dhabta ah ee fawska ama se guul successka maxaa lagu qiimeeyaa haddaynu nidhaahno nolosha ayuu ku guulaystay qofku noloshu waa intee ma intan sanawaadkan adduunka la joogayaa mise waa aakhiro marka lagu daro noloshu qofku noolaanayo dhan ma lagu qiyaasi karaa guusha maalka iyo mansabka iyo magaca iyo maamuuska uu qofku helo kelimada fawz fi luga waxay dhahdaan waa najaatun min marhuub وتحسين لمرغوب بين هذين ووحات كعب صنع سو كان نبت قشيد يوحات راد عين يسو وادهشيد أو الظفر بالخير مع حصول السلامة بين هذا وأين وحشه وحي خير كي وانا قادر رادين يسي نبتنا كان نبت قشيد إذن قفك بني آدم كاهي goals tiro badan buu leeyahay ama ahdaaf tiro badan markasta uu hadaf xaqiijiyaba waxa la yidhaha wuu guulaystay ardayga hadafkiisa koowaad waxa weeyaan inuu iskuulka dhameeyo ama jaamacadda dhameeyo maalintuu shahaadada soo qaato wuxuu leeyahy waa guulaystay imtixaankii waan dhameeyey waa guulaystay ninka siyaasiga waxa laga yaabaa hadafkiisu inuu yahay boos siyaasiya inuu gaadho maalintuu kursiga fuulo waxaa la odhanayaa xisbigaasi ama ururkaasi wuu guulaystay laakiin dhab ahaan goormaynu odhan karnaaba qofka bini aadamkii nolosha ku guulaystay waxaan odhan waa ahdaaf marxaliya waxay ku gabagaboobaysaa inaan idhaahno noloshii waad guulaysatay iyo noloshii waad khasaartay wax ka dhexeeya ma jiraan simbal goalskan marka laysku wada daro hadaf baad nolosha ka leedahay nolosha hadafkeeda haddaad asiibto oo meesha aada u socotay aada gaadhana waad guulaysatay haddii kalena lama guulaysanin walidaalik su-aasha waxay noqon kartaa oo hadafkaa nolosha ka leenay markaa muxuu yahay ma inaynu cunnoo cabnaaba ma in shahaadad la qaataaba ma in lacag la helaaba ma in magac iyo maamuus la helaaba life purposekaagu muxuu yahay hadafka aada leeday goolka aada nolosha maxaad u noosha inaad maxay xaqiijiso qofka bini aadamku inuu hadaf leeyahay meel uu socdo uu rabo inuu gaadho qof u noole inuu wax cunaa ma jiro noolo waa wax cun oo soo tooso kac dabeetana 60 sano markaad gaadho xalaashaha lagu geeyo that's not a life nolol maaha taasi qiimo ma samaynayso waxaynu isweydiinaynaa markaa hadafkaynu nolosha ka leenay waa maxay si markaynu ku guulaysanana aynu idhahno hebel noloshiibuu ku guulaystay marka la waayana aanu idhahno hebel noloshiibuu ku khasaaray ila waa labadaa mid un haddaad nolosha hadaf ka leeday meel aada u socota hadday jirto meeshii markaad gaadhana waxaan odhanayaa waa guulaystay markaad gaadhi weydana waxaa la odhanayaa wuu guul daraystay muu guulaysan success ma gaadhin ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu inoogu sheegay goorta la guulaystaa goortay tay wuxuu kaloo inoo sheegay nolosha tan iyo hadafka laga leeyahy wuxuu yahay waxaa laynoo sheegay dadka inta guulaysatay iyo inta khasaartay qur-aanka intaasoo aayadoodba kasoo arooray oo ka warramaya alfaa'izuun intaasoo aayadoodba ka warramaya alkhaasiruun waana macnaha dhabta uu noloshu leeyahay markaad labadaasi kala garato rabbi subxaanahu watacaala marka
نلاشة هي هدف كده هي وحدا هي جوشة دبا مقياس بالوياله يعني نلاشة هدانو تشرين ثرمومتر أما بارامتر أما وحو حلو قياسها دارض هاي سنين يعني قول قدر كيس وين مسا وين إنه هاي نوح إنه هو قياسنه مركز إنه هاي سنة مقياس الله صاره أيه نسلك قرن إنه قدر كيس ينتويه لكن الدين هو اللي بايش أكو أبوه وحصح صابي حميس مركز وحلا قيمين هي وحد دارا بها هذا وينو ترى واحد هاي سطه وبرامتر صار له مركز كاتي جرسو كاتي جرسو كاتي جرسو وحاسو ولا قياس كريه ولا قاري كريه نشره رب سبحانه وتعالى وحليه هاي كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور سورة آل عمران بقول سيدتني يشن بقول سيدتني اللي حلا بدأ يدود يسكحي ربي وحلي سبحانه وتعالى كل نفس ذائقة الموت نقوح كستأن والجيرو دردمينيا منتهى الحياة الدنيا ويان بالني انت عدوان تشوك وإذا ما نسى وإنما توفون أجوركم وحال ليدين وفين يا ليدين دم استريا أدونك والغي يا بوحي ريا ومن عملك إن أدرى دمسو سواء كانت بوسطيف يا نيجاتيف كيدون سها النغط وحيا بها تشقيسي وحكم ذا هدي قد عريدنا والغي يا بان رشا وحكم ذا إن تكسر دمسي هدي معاندنا والغي يا بان رشا وحكم ذا إن صور دمسي لكن وحال ليدي تاسيد وإذا ما نسى absolutely wa damaynaysa laakiin waxa lagu dhameystirayaa la yiri amal koodan wixii aad qabato dhan abaal markiisa waxaad wada helaysa inama tuwafaw wafa baa lagu isticmaalay waxa la idin oofinaya la idin dhameystiraya ujurakum yawm alqiyama ba ila hayr ma la ta qiyama alhayat alukhra hayat alukhra akhira marka inu gaarnaa wal shahadadi salasinaya قال إن شبنت هذه أدونك أنت تشوكت امتحان بتسحيسي بابر اسمه الودي بي وحلا لي واحد أدونك كو هاي صورنا صعب كدونها هذا هداد مضح هاي ورقات بوحنيسي هداد لعك هاي ستة ورقات بوحنيسي هداد فقير هاي ورقات بوح نلاش عند ما أنت هذه امتحان بيه هذا كشرتي امتحان كذا سفسل كيسي جواب تيسي واحد هلا يسأله الودي ما أنت القيامة يسأله تكتو يا الودي بي يا جواب تي امتحانك سادرة دب إلى وحدي فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز نك أقول الجول استوى كنوا من ربيري نار نك إلا قبل فطه زحزح نك النار تهف لقى صوصية لقى إلى عليا لقى دركية أو أدخل الجنة جنة لقيه كاسبة إلى هاي لي فقد فاز مقياس الفوز ما كواكن قر موقفك الجول استي wuxuu guuleystay markuu naar ka badbaado ee janno galo ayaa rabbi tilmaamaya ama adduunka inta joogteen waxaad guule ku sheegaysaan oo dhame wamal hayatu dunya illa mataa'ul ghurur ba ilahi ku xigsi nolosha adduunyo waxa bidbidka lagu katsoomo nolosha adduunyo gabgeeduba bidbid lagu katsoomo bay ahayd ba ilahi subhanahu wa ta'ala ayada ku xigta ilahi markaa wuxuu yiri waan idin imtixaamayaa حولها نفطة أيها ردكو إتحامية قال الله إذنكو إتحامية أيها أهل الكتاب يا وحا اللمدة واربضا يا مشركين تبا أدن كثيرا با كم مغلدون تنبا إلهي واحبضنا إذن لبا أديد بضما نمكا كم مغلدون تنبا إلهي وإن تصبروا وتتقوا صبر كي يتقوى الله باهنا هدى الله تمادان وعزم الأمور بالغة المام إذن أيها الإخوة الحياة الدنيا ستنتهي تنتهي بالموت نلاش الدنور دمانسا غيرانا كو دمانسا مغزى الحياة مركا وحويا هو الابتلاء تانا ينكون والله فربوس كدانتا لغالي وان ويتحاما تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم بإلهير أيكم أحسن عملا. أدنك وابتلاء إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. أدنك وحلوها يوردم وامتحان. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار. أدنك وامتحان وحانك وامتحان أنت وحاد قبرش. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. أيحسب الإنسان أن يترك سدى. وحان لغوه تحامي امتحانك الرسمي قاهي وبالعبادة تكليف واقع وابتلاء لكن وابتلاء بالعبادة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ابتلاء قاسي هذه وجه دون يهقوه ماضو. قرآنك إلهي لبى النبي مكور ربا لبى ذا النبي ما اسكو صفار لغو. لكن القرآن كله ماذا أن النبي وحي ناقش شيء ووحك لدرخصا نبي ونبي سليمان. نبي سليمان القرآن كي قصص كيسين بدل ما مغشه يضل الله جو الرمي إنه بقرها وافف بدن جرنيه وقرآن شد وحيكو هاد لسه جرنيه ومن طوطير شمره وحيكو هاد لان جرنيه وشينك الله سخيري كوا بدا غوسي كوا مالك لأو بودبا بلا كوا لأقوان أقوان تمانت الدوني دا تعلق سر ريسة. وإن عرش بلقيس لغا قادو سبا وفلسطين لغيه وإلبرغسية لغو غيه تكنولا چيك الدوني دو مانت ما أغوضه تكنولا چيك الدوني دو مانت وح أغوضه عد إن إلبرغسية لغو غيه هذا الكادة ملي سكنز أي الدوني دا طرف كده كاله. لكن سمع عبدالله يهرت على أن تطوره وينا أسسكنا لور إلكترون لو طوره حاجة كالعيدي كمير ريسيف قرأي كارتو تكنولوجيا أولي ما هينو. لكن نبي الله سليمان الذي عنده علم من الكتاب أنا أتيك محيري قبل أن يرتد إليك طرفك عرش شبابك لك طوره حاجة كالنبوك صور بعي إنت أنا البرغسي قابو تكنولوجيا إنت ألاك بوهيستي بلا إلهي وحكبر ملكا لا ينبغي أحدا من بعدي بغرطو يا راني قد بضي عندما والله يتحامل امتحانك يهرب حوارك إن أنا آدو قولي سنبو استرنسيين نوران كرنا هدو يريقو صح نغضو. هو مركو لها إني أحببت حب الخير عندك فرده يوحي أبهدي سين وقتي عبادين يرنا في الصيوك لو يريبها لذا قبل ودب قورا عمرك أسوي الله وحكد البضي امتحان كان كوين إلا ماريو وأهملك لا ينبغي أحدا من بعدي. نبي سليمان كوحا صعدان أكتي صلى الله بقي وقول إستي إلهي محكو سفاي نعم العبد وورث سليمان وورث داود سليمان من هذا سورث سليمان داود ووهبنا داود سليمان نعم العبد إنه أواب إلهير. نبي داود سليمان ما نصير نبي إلهير لما تنم حاليه نعم العبد هي إلهك تلمام أواب إنوها هي نعم العبد. أوكي نرش إلا إبتحامي وكقول إشتي وحالة سيئي درجة نعم العبد وراكو حكو الرمي النبي كالي نبي قال وح كلو إلهي قرآن كغشي جاي متشرتو إلهي ينو بكيو شيء في مبياني. نبي الله أيوب قرآن كملك استعطوا عرقته بكام الله جو رمية. سنة النبي محمد نه حديث العلماء السؤال رأي واحد المام يسا طبعا يسديت سنة دود ينو بكيو شيء في أحد السنة يجي والله معي. السنة إلهي مخلص في إن وجدناه صابرا حكوا حجة. نعم العبد إنه أواب. سليمان وقول استقبال إلى نبي سليمان نبي أيوب نبي وقول است. لما دوت امتحانه والله امتحانه كلا نوعه. مد بيج كسياسة ده يملك جيه ما ملك جيه حولها اللودي كاس على وجه تحامه. دبتنا وضدي تال لجربي بمريء
umam dhan inuu islaamiyo dad dhan inuu diinta soo wixii laga rabay buu fuliyay waxaana lagu sifeeyay ni'mal abdu innahu awwab ayub isaga inta quraanku inooga sheegay waa la itaxaamay lafihiisa baa lagu itaxaamay isagu xanuun iyo dhib uunbaa ku dhacay waa jiifsaday waa la wada nacay waa laga tegay halkaasuu jiifay inii masariya shaytaanu bin halkaasuu ilaahay baryay ilaahay wuxuu ku sifeeyay isagana innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu innahu awaab idan hadafka kama dambaystii waxa weeyaan ma xaqiijisay ilaahay addoonnimadiisii ha huwa imkaaniyaadka ilaahay ku siiyay ku xidhanta imtixaanku dadka barbaa u haysta in khilaafo la dhiso un inaynu ku imtixaamano kuma imtixaamnin ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay laa yukallifu allahu nafsan ila maa aataaha baa la yidhi nafna ilaahay ma itixaamo wuxuu siiyey mooyaane inta laguu dhiibay adiga nolosha lagaaga soo beegay beyjka ma dooratid ilaahay baa doora inaad madax noqon iyo inaad miskiin noqon inaad maalqabeen noqon iyo inaad faqiir noqon adigu beyjkaa dooran maysid laakiin adigu waxaad dooranaysaa saad u maamulaysaa beyjkaaga jawaabaha imtixaanka marka laguu dhiibo maxaad ku qoraysaa waxa aad ku qoraysaa baad ama ku faa'isaysaa ama ku dhacaysaa labadaa nebi qur-aanku uu tilmaamay labadaba ilaahay wuxuu ku sifeeyey nicma alcabdu innahu awaab labaduba waa guulaysteen midi wuxuu ku guulaystay inuu bukaankiisu ku safro ilaahay daacad ugu ahaado saa qur-aanku inoo tilmaamay midina wuxuu ku guulaystay umam dhan inuu hogaamiyo oo jin iyo insiba leh oo shimbir iyo xayawaanba leh oo ciidamo ciidda ka badana wato walidaalika ayuha alikhwa cibaada inuu imtixaan ku nahay cibaada ayaynu imtixaan ku nahay inaynu ilaahay caabudno cibaadadu waa min alfitra qofka bini aadamka ahay laakiin liman tuwajah baad meesha taallown yaad u jeedinaysaa xaggiisa dadka badhba hawadooda caabuda afaraayta man ittakhada ilaahu hawaa ayaa ilaahay tilmaamaya waa min alfitra walidaalik baa taarikhyahanada plutark taarikhyahankii greenka hore uba waxaa laga sheegay wuxuu yidhi qad wujidat fi taariikhi mudunun bilaa xusuul wa mudunun bilaa qusuur wa mudunun bilaa madaaris walakin lam tuujad abadan mudunun bilaa macaabid buu leeyahy taarikhda bini aadamka marka la baaro inay xafriyaad qod meel kasta sameyn waxay dhahdaan waa la helay magaalooyin aan qalcada lahayn ama qusuur iyo daare waaweyn lahayn ama iskuulla ku olin laakiin magaalo meel lagu caabudo aan lahayn lama hayabay leeyihiin dad waliba amaakin lilcibaada fi taarikh waa joogaa walidaalik ba isaga laftiisa mar kale wuxuu tilmaamayay ina madiinatun bilaa ardin taquumu calayha ashal min qiyaami dowlatin bilaa ilaah buu lahaa magaalo aan dhulba laga dhisin dhulba loo haynin lagu yidhaahdo dhis ayaa ka fudud buu yidhi dowlad aan diinba lahayn in la yidhaahdo dhis noloshu aynu joogno waa imtixaan imtixaankaa waxaa guulaystay ninka sidii la rabay uga jawaaba miqyaaska guushuna waa faman zuxsixa can innaari wa udkila aljannata faqad faas qad aflaxa man zakaaha waman yutic illaaha wa rasuula faqad faaza fawza cadiima miqyaas waa kaa miqyaasku maaha intaad xoolo yeelatay maaha inta aad maamushay maaha intaad magac iyo maamuus yeelatay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo meel joogaa saxaabadiisii qolaa soo maray nin baa soo maray ma ra'yukum fi hada buu yidhi marka waa ninkaasi muxuu idin leeyahy bal ka warama waxay idhaahdeen ninkani waa min ashraafi nnaas hada wallahi xariyun in khaطba an yunkax wa in shafaca an yushafac waxay idhahdeen ninkani waa dee duqeyda magaalada odayada reerku ka mid yihi wuxuu mudan yahay hadduu erga galo in ergadiisa la aqbalo hadduu gabadh doono in loo guuriyo yacni waa nin warkiisa hadduu hadlaba yidhahdeen in la dhegaysto saasuu mudan yahay nabigu iska aamusay calayhi salaatu wasalaam mid kalaa soo galay meeshii soo maray markaasuu kii kale yidhi maa ra'yukum haada warkaasina bal ka warrama muxuu idin leeyahy waxay idhaahdeen kani ilaahay rasuulkiisu iyo waa min fuqaraa ilmuslimiin de kani waa wax mahaysatada muslimiintu ka mid yahy hada xariyun in khatab an laa yunkax wain shafaca an laa yushafac wain qaala an laa yusmac bay idhaahay dee ninkani waa iska masaakiinta ilaahay meelaa iska marmaraysa inbuu ka mid yahay
haduu war sheegana nin cidindhigu taagay soo dhagaysanaysa ma aha, hadduu reeraha gabadh weydiistana nin loo guurinayo ma aha, hadduu erga galana ergadiisa cidii dhagaysan maysa bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi markaasi, hada khayrun min mil lardi mili hada mila hada. Kaasi buu nebigu yidhi, wuxuu ka khayr badan yahay dhulka muggii oo kan ah, kana idinku ammaanaysaan dunida muggeedoo kaas ah, kaa miskiinkaabaa dhaama. Xadiiska Bukhaari wariyey, Muslimkana waa ku yaalla. Xadiidkaasi saxiix ahi waxa uu tilmaamaya dunida muggeed oo ashraaf ah oo magacya maamuus leh, miskiin ilaahay caabuda isku dhaama baa la leeyahy, waayo maqaayista bini aadamka lagu qiimeynaya lagu kala gedisan yahay. Miqyaaska dhabtee markaa wax lagu qiyaasaa wuxuu yahay, nebi maxamed baa wuxuu yidhi, ruba ashcaa madfuucin bilabwaabi low aqsama cala allahi laa bara. Xadiidka saxiix muslim ku yaala, ruba ashcaa nebi maxamed wuxuu leeyahy, badan mid timihi booraysteen ama basaasaysan yihiin oo madfuucin bilabwaabah, albaabada aan laga furin dan cidi ka lahayn, laakiin low aqsama cala allaahi la abara, waxaan jirin hadduu ku dhaarto idhaaha wallaahi waa ku dhaartay, saasay noqonaysaa, ilaahay dhaartiisa u rumeeya sidii noqoto. Low aqsama cala allaahi la abara, ilaahay baa dhaartiisa u bir yeelaya, hadduu dhaarto idhaaha saasay noqonaysaa sidii alla ka dhigaya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, qur-aanku wuxuu inooga warramaya qisaska qur-aanka waxaa loogu talagalay inaynu ka cibro qaadano qolo qiimeynaysa nin dadkii ay la noolaayeena oo abhadiisi iyo isla weynidiisi iyo wixiisii muujistay. qur-aanku waxaa ka ramaya qaaruun oo soo baxay. Qaaruun waxaa laynagu yidhi qasnadihiisa lagama warramine, furayaasha qasnadaha ayaa cusba min annaas aanay qaadi karin baa la yidhi. Gruub dada furayaashiisa ma qaadi karaan, maaha adduunkiisa. Ninkaasaa wixiisii isku sharaxay oo macrad buu dhigay, uu ku soo bandhignayo abhadiisii iyo wixiisii buu soo bandhigtay isagoo meesha maraya. Dadkii markaa way eegeen ninkan iyo quruxdii iyo waxa ka muuqda iyo xoolo iyo nimco wuxu haysto. Ilaahay wuxuu leeyahy, qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii nolosha adduun doonaya hadafkoodii maxaa laga dhigay qoladatan, ahdaafta bini aadam ku kala baxaa. Ninka hadafkiisu yahay inuu beris xoogsada, dee qiimihiisu waa beris, ilaa wuxuu noloshaba siistay habeen iyo maalinba wuxuu usoo jeeda waa inuu beris helo, marka noloshiisu waxay la qiimatay beris. Ninka hadafkiisu wax kale, qofka bini aadamkii ahdaaftu u nool yahay buu qiimaha noloshiisu noqonaya. qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya baa ilaah yidhi, kuwii nolosha adduun doonaya waxay yidhaahdeen, yaa layta lana mila maa uutiya qaaruunu inahu laduu xadin cadiim bay idhahay, bal maana la siiyo. yaa layta jeclaan lahaaye bay leeyihin, ama allamaanu helo waxa uu haysto qaaruun oo kale. qaaruun bay idhahdeen waa nin nasiib weyn. ilaahay qolo kaluu tilmaamay mawaasiinta kala gedisa bini aadamku wax ku qiimaynayo. wa qaala aladiina uutu lcilma, qolada tan ilaahay wuxuu ku tilmaamay asxaabu lcilmi expertska in iyagu yihiin kuwii cilmiga la siiyey. kuwii hore maxaa la yidhi, yuriiduuna alxayaata addunya, sifada wasfiga ay leeyihiin waa nolosha adduunba hadafkoodu ahaa. qoladan dambe sifada ay leedahay waa maxay? wa qaala aladiina uutu lcilma baa ilaahay yidhi, kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen, waylakum war hoogiinne, thawaabu llahi khayru liman aamana wacamila saalixa walaa yulaqaaha ila asaabiruun. idan dadka aakhira ilaaba oo ah sida bini aadamku u badan yahay, ina haaulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna alaakhira, kalaa bal tuxibuuna alcaajilata watadaruuna alaakhira, ina haaulaai yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. waa basharku siduu u badan yahay. dadka nolosha intay ka arkaan ay intan sokatay, adduunkan uma arkaya. qiimeyntooda ugu weyn inay noqoto waxa adduunkan lagu qiimeynayo. wallahi ninkii hebela rag buu dhalo uu soo saar, haye laba injineer iyo saddex dhakhtar bay raggii noqdeen,
qiimeyntiisa ah dhakhaatiirta iyo injineerada iyo inta tan waxaa laga yaabaa saddex injineer aan kubkooda weyse marin inay yihiin, laakiin isaga way la weyihiin ilaa ninkii dhakhaatiir iyo injineero, waayo dhakhaatiirta iyo injineerada maxaa loo qiimeysanayaa? Lacag bay heleen weeyaan. Haddii suuqxaadka lacagtu ay qaali ahaan lahayd isagaa la isku ammaani lahaa, ilaa lacag ubaa la raadinaye, injineerka lagama barakaysto iyo tabiibka toona. Walidaalik bini aadamku wuxuu hadaf ka dhigtaa bay ku xidhantay. ilaahayna qiimaha dunida weyna siiyo waxayna yidhi wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur baa ilaahay yidhi yaa ayuha annaasu ina wacda allahi xaq falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billahi alqaruur. Wardadow baa la yidhi ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab, ee falaa taqurannakum alxayaatu dunya, nolosha adduunya ya idin kadinin baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nolosha yare adduunya ha ku dawakhina. Rabbi wuxuu leeyahay isagoo qiimaha adduunina baraya wamaa haadihi alxayaatu dunya ilaa lahwun walacib waina daara alaakhira lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Adduunku ma aha baa la yidhi cayaar iyo lahwi. Lahwiguna waa cayaarta dadka waaweyn, lacabkuna waa cayaarta kuwa yaryar. Adduunku wax lagu madadaasho iyo lacab mooyaane wax kale maaha baa la yidhi. ee daarta aakhira baa ilaahay yidhi ayaa nololi jirtaa haddaad wax garanaysaan. aakhira iyo adduun haddii laysu eego, ilaahay wuxuu leeyahay aakhira marka la yimaado kam labistum fil ardi cadada siniin baa dadka la weydiin doonaa. waa dunida intii ay joogteen ka warrama. qaaluu labisnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadiin bay leeyihin, maalin ama maalin barhkeed baanu joognay ciddii wax tiranaysay hala weydiiye bay leeyihin. ilaahay baa waa loo jawaabo waxaa lagu yidhaahdaa in labistum ilaa qaliila, kama foga saa sheegaysaane wax yar baa joogteen baa la yidhi. in labistum ilaa qaliilan, in yar baa joogteen. low annakum kuntum taclamuun, markaasaa lagu xigsiiyey afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun iyo aayaadka kasii dambeeya. adduunka guushiisaan sheegayna, rabbi wuxuu ka warramayaa muslimiin guulaystay adduunka kan. qolo ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billaahi wa rasuuli wa tujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalikum wa anfusikum dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. war kuwa mu'miniintaha uma idin tusiyaabaa rabbi yidhi tijaaro business cadaabka lagaga badbaado. ilaahay rumeeya iyo rasuulkiisa, ilaahay dartiina u dirira naf iyo maalba, saas baa idin khayr badan baa la yidhi haddaa wax garanaysaan. sidaa haddaa samaysaan ilaahay yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatan fii jannaati cadn dalika alfawzu alcadiim baa ilaahay yidhi. haddaa sidaa yeeshaan ilaahay dembiginu dhaafaya jannana way idin geynayaa iyo beero hoosteeda wabiyaal dareerayaan iyo guryo fiican iyo beero nagaadi leh. dabeetana ilaahay wuxuu yidhi daalik ismu ishaare wax durugsan lagu tilmaamaa lagu tilmaama, yacnii lisharafiha bay baciid u tahay. daalika alfawzu alcadiim baa ilaahay yidhi, kaasi waa liibaanta weyn baa ilaahay yidhi, kaasi waa liibaanta weyn. wax kalena ilaahay uu siinaya baa la yidhi. waxa kale maxaa lagu sheegay wa ukhra tuxibuunaha nasrun min allahi wa fatxun qariib, iyada laguma darin dalika alfawzu alcadiimka kuma tirsana. fawzu alcadiimkii xaggaas ugu dhammaado. ama waxaa leedin baa la yidhi wa ukhra tuxibu, mid kaloo aad jeceshihiin baa la yidhi. waa maxay kan kale aynu jecelnahay? waa inaanu gaalka ka xoog badanno. nasrun min allahi wa fatxun qariib, gaalkana inaad ka xoog badataan, waxna furataan, taana waa laydinku dari baa la yidhi. iyadu markaa laguma darin inay ka mid tahay maxay guushaynu ka warramaynay, inaanay guushaa weyn wax badan ka ahayn baan ku tusi. qur-aanku qolo kaluu ka warrama, wuxuu ka warramay qolo mu'miniinoo la gubay, mu'min la gubay, mu'min la gubay ma guulaystay mise ma guulaysan?
بمقياسنا دوابا لقوي سماها إليه روحك ورمي في سورة البروج ضد مؤمنين أو نمبقرة أو ديكتاتر أو كبرين تهلي إذا أنا ربي جينا أو يديدنا إذا ورنا إلهي من ربي أو أنتو قدد قضي ضبكو الشبي مدمنو قري لما أنتو قدك أكو إدلي وصلنا ذا نبي واحد ورمي سعدتك سيدي لأو قري أيا قفض مراء أمولا المير ولا تايس سعدو التاكتي المهي بيون نحضي حديث النبي محمد حشيقي وقوي عليه الصلاة والسلام لو كي قف يران تلقيها اللي يكمدها المهي يرابها الله وحولي هو يوي اسبري فإنك على الحق هو يصبر حقك السلطية إسلام دينا وقت كيستي كوي لقبي يرقو بيرت ولا ود القبي تتكى لقبي مكو قرآن وكورمي في سورة البروج والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود إلهي بصوضي بحلو قبل قبل إن الذين فتروا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا كوي مؤمن كي مؤمنات كبا قبي إيه امتحامي إيه أنت وبدكين إلهي الباب كي سبا كور دات كي سينت اللا يقولي توبد وقولي كوي دات كمري إيه أنت وبدكين با إلهي لي يقولون عذاب حريق بيليه عذاب حقوبة كويل قبينة إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير بيليه والله سنة وحي لدي جنوين هستجر بردرير لكن ذلك الفوز الكبير بيليه قل هذا محال ليلي ذلك الفوز العظيم قل هذا تنم حال ليلي ذلك الفوز الكبير قوش وين واتاسبا إلهي قوش كبير كاهي وقول استين بحيكو قول استين مقياس كاوحوها فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز بها صمها مقياس كالنبطه أدون كيها كيما أدان أدون كواد دمانو أما هلقو قبو أما سررت هذا كل مو أما حبضها وغلفته أما قد كلها واد دمان سعدون دمان يسمك لقديسين لكن you will die وهو دم بين واضما أما مقياس كنبطه وحوية مركا دماته حقا دوك عيسى أدون كان انت أدنو شواد انت حامنتي أداد حول الله دي أداد مقع عليه دي أداد ماموس ليه دي أداد مسكين تاهي أداد وحقر قفل بو امتحامي وحيل لقسيات كوي تحامنتي جواب تتكب عيسو مشاكر باطي مصابر باطي أدي كوطة الله أدي بيتك هذا جسوب أما صبرتي أدي بيتك أنا معدي صوب أما مهر نغضي هذا يقول الله وهذا امتحان أنت هو وحنا ده ما هو هذا امتحان تتكون بالله هذا امتحان كرا جعل لكن أنت بدن امتحانك هذا قبادتك ربي أصوى نغضه امتحانك نعمة ضعه أنت بدن تتكون ربي بوا إلا به كلا إن الإنسان لا يطغى قرمه أن رآه استغنى بإلهي كتلما إن أي تري قولتي محات الماما يا صحابة نساسي وكيه نبي محمد عليه الصلاة والسلام أيا كوحي وتمي عربين نمان عربين باويمي تبتنا وحينا دنوان وسلامينا بحنو ربنا إنا عدنا قدرت عدنا قدر سوحر ربنا بين الرجال يعلمون ضد نبرة القرآن والسنة نبي عليه الصلاة والسلام تضبطا صحابة كمدة والقرآن من كل لون شرية وأنس ابن مالك حديث كورينا يا أبتيجو كشره حرام ابن ملحان وكشره أي نبي قدري تضبطا كان إنه ورج قرآن كها هبين كنا إن القرآن كأخر يا رب برتان وإسبران ما أنتينا أنت يبحام بيا مسوا حابي سنشرين بيها مساكس كيسودا ما أنتينا وشقي شري هبين كينا داد عبادة استوح برطبية هانشري حابدية وحاين تيسو قران اي اي بيان اهل الصفاها دادك اي مساجد كيسكتشوغا وحباها يسبب ايه قوضية لما كان وحباها يسانا حابدة صو قرية اي اهل الصفاها قوضية لما بيها ين ادون كنا حوكسادة اخرنا عبادة استا دين تنصف في عرق برطبية شوغا تضبات الرقا كم يدو نبي وقدر وحيري قول الله تقا وضعت كالدين توصل شيئا احدى مركي مريين با قبائل عربية وقالوا نمكي والله قبغبتي ولا اللي
ninkii ka mid oo waraaq sida oo ninkii madaxda ahaa isla waraaq u dhiib ayuu yidhi waraaq dambaa nebi maxamed ii soo dhiibay. Mid buu xagga dambe uga daro wuxuu yidhi warar xagga dambe ka geli. Waraaqdii markuu isidhi u dhiib ayaa mid xagga dambe ka yimo waraaqu xagga kale uga saara. Ninkan waa la khiyaameeyey, gaalaana khiyaamaysay, waana la dilay. Muxuu ku dhawaaqay markaa xadiidka nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy fuztu warabbi lkacba buu yidhi, walle guulaystay, waaba lagu dilo lagu khiyaamay xagaad guulaysata. Ninkan waa gaal baa dhakray, khiyaameeyey, waa la dilay, haddana wuxuu ku dhaaranayaa fuztu warabbi lkacba buu leeyahy, rabbiga kacbada alaan ku dhaartee waan guulaystay. Waayo wuxuu arkayaa hadafkii nolosha inuu xaqiijiyey, waxyaa ilaahay soo dejiyo nabi maxamed loogu sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisii, walaaladiin waa la dilay, wa inahum qaaluu, waxaanay lahaayeen, allaahuma abliq cannaa nabiyana annaa qad laqaynaaka faradaynaa canka waradita canna. Ilaahu nebigeegii waxaad gaadhsiisaa inaanu kula kulannay ood raalli naga noqotay, annaguna aan raalli ka hadnay warkayagaa inaanu guulaysanay ilaahu u sheeg bay leeyihin qoladii naga dambaysay. Nabiga gaarsii saxaabadiisi ay si ogaato hadafka dhabta ee nolosha laga leeyahay waxa weeyaan in cadaab laga badbaado, jannana la galo, qofkaasaa guulaystay. Walidaalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam baycatu alcaqaba markuu saxaabada la galay, alcaqaba thaaniya, bayca alcaqaba thaaniya, heshiisyadii uu la gelayey ansaarta, ansaarta u timi meel xajkaaba laysugu yimi, waa la wada hadlay, ballan baa lala galay. Ballankay nebiga la galeen muxuu ahaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ballanku la galeen waxay naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda ka celiyaan inay nebi maxamed ka celin doonaan. Keen gacanta baa la yidhi saxaabigii ugu yaraayo la socday Ascad ibnu Suraar ayidhi war jooga jooga, war waa iska hubiya, war barita idin wax ka bedeli doontaana hubiya, maanta weli ballan kuma jirtaane. Saxaabadii la socotay waxay dhahaan war inaan yar baatee iskala umeesha, waa ninkii ugu daa yaraa, waa wiil yar baatee ka banay baa la yidhi. Saasaanu nebiga ballan kula galay, maxaanu anana leenahay baa la yidhi. Nebi maxamed mu odhan adiga dabaday baa madax noqonaysaan, wasiiraad idin ka dhigayaa, dowladda wax ka qabsanaysaan, magaaladiina caasimada waddanka noqonaysaa, midna kuma odhan. Wuxuu ku yidhi lakum aljanna buu yidhi, waxaay ballan qaadeen hadaf fulisaan, laa dowladnimo, walaa waa guulaysanaysaan, walaa cid baska dhicin doontaan, walaa magaalo madaxda heli doontaan, waxba looma sheegin kale. Waa la yidhi waxaa leedihiin janna, leedihiin hadafkiiniba gaadheen. Waxay dhahaan soo taa gacanta marka waa kula ballamaynaa, mar haddii arrinku yahay janno waa qaadanay bay dhahdeena, ballankaan kula gelaynaa. ilaahay subxaanahu watacaala intuu janno sifeeyo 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 wuxuu leeyahy ina hada lahuwa alfawzu alcadiim limithli hada falyacmal alcaamiluun baa ilaahay yidhi, ina hada lahuwa alfawzu alcadiim, kaasi baa ilaahay yidhi waa guusha weyn, ee limithli hada falyacmal alcaamiluun, kaas uun ha u shaqaystaan baa la yidhi cidda rabta inay shaqaysata, amaa cidda khasaartay ee khasaaraha ku dhacday, qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalika huwa alkhusraan almubiin baa ilaahay yidhi. Qul, dadka waxaad ku tidhahdaa baa ilaahay leeyay nabi maxamed oo dadka waxaad u sheegtaa calayhi salaatu wasalaam, ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama alaa dalik huwa alkhusraan almubiin, kuwa guuldaraystay waa maalinta qolada hoogtuunba guuldaraysatay, maalinta qiyaama ee qolada hoogta ayaa guuldaraysatay, khasaare cadna kaasa ah. Waxaan leenahay nebiyada dhammaantood way guulaysteen, laakiin qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa nebiyada guulaystay qaar waa la laayay, oo qur-aanku wuxuu sheegayaa nebiyo badan oo la laayay, qaarna way
xog bay yeesheen oo ummad badan baa raacdo, dowladay dhiseen oo caynkaasi. Laakiin waxaasoo nebiya bale nebiyadaasi qaar baa waxaa la tilmaamaya taariikhdu ay sheegtaa, inta madaxa laga gooyay in dumar xun loo hadiyeeyey baa nebi madaxii. waxaan maanta aynu dhacda dunida ku arkaynaa taariikhda bini aadamka hore usoo wada mareen, maaha wax cusub. taariikhda bini aadamku mararka qaarkood baa la yidhaha waa beyjad soo noqnoqdo, waxaan oo dhan horaa loo arkay. nebi la dilay, nebi madaxa laga gooyey, nebi la xabsiyey, nebi la xidhay, iyo nebi la raacay, nebi guulaystay, nebi xoogaystay, intuba taariikhda way soo mareen. qur-aankuna intaba uu ka warramaya reer banu israiil maxaa lagu tilmaamaya fariiqan taqtuluun, waa ambiyo ayaa la leeyahay, qaybna waa disheen qaybna waa beeniseen. nebiyada caynkaasi ah fariiqan kadabu wa fariiqan yaqtuluun ilaahay ku tilmaamayo, waxaan leenahay dhammaantood waa guulaysteen, waayo hadafkii ay u noolaayeen bay xaqiijiyeen. qofku inuu dhintaa wax weyn maaha, qof waliba uu dhiman, laakiin waxa weyna hadafkaad nolosha ka lahayd inaad garato. qur-aanka waxaa ku soo arooray marka ee fawska ka waramaya ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr iyo toban aayadood oo kale gedisan bay ku soo aroortay, dalika alfawzu alcadiim iyo dalika alfawzu alkabiir iyo dalika alfawzu almubiin. saddex iyo toban aayadood oo qur-aani dalika alfawzu alcadiim bay ku soo aroortay, hal aayadina dalika alfawzu alkabiir bay ku soo aroortay, laba aayadoodna dalika alfawzu almubiin bay ku soo aroortay. lix iyo tobanka aayadood ee alfawz alkabiir alcadiim almubiin ku soo arooray, lix iyo tobankuba aakhiray ka waramayaan iyo janno. lix iyo tobankuba waxay sheegayaan guul qur-aanku uu ku sheegay waa qofku faman zuxziha can innaari wadkhila aljanna markuu tago. ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawz alkabiir baynu soo maray. qul inii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim man yusraf canhu yowma idan faqad raxima wadalika alfawzu almubiin faama aladiina aamanuu wacamilu saalixaati fayudkhiluhum rabbuhum fii raxmati dalika huwa alfawzu almubiin. saddexda aayadood baa labana mubiin ku soo aroortay, midina kabiir ku soo aroortay. amaa waxa kaloo dhan afamaa naxnu bimayitiina ilaa mowtatana aluula wamaa naxnu bimucadabiin إن هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تلك حدود الله ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. waxaa aayad qur-aanka ku soo arooray lix iyo tobanka aayadood ee alfawz ku soo arooray, ama cadiim daba taallo ama kabiir daba taallo ama mubiin daba taallo, intuba jannay ka warramayaan, markaasa qudhaa la guulaystay. erayga fawska iyo mushtaqaadkiisa waxaa ka dhambalmo oo dhami 30 meelood buu qur-aanka kaga soo arooray. lafdulfawz iyo mushtaqaadkeedu 30 meelood bay kaga soo aroortay. 30-ka 4 meelood oo kamida baa alfaizuun ay ku soo aroortay. 4 meelood ee alfaizuun ku soo arooray ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay alladiina aamanuu wa haajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi biamwaalihim waanfusihim acdamu darajatan cinda allah wa ulaa'ika hum alfaizuun yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwaanin wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim khaalidiina fiiha أبدا إن الله عنده أجر عظيم. موضع اللباد إله يوحو لي إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقب الدار الله اللي قاري. إلهي سبحانه وتعالى موضع صدح هذا حكوت المامية إنما قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بين من يقول سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أفرت آيدود فائزون كسور أرتنا أفرت وجنة كم رمية. إذن قرآن كهذا دبوا النقطة قول ربي أوشيغي رب السماوات والأرض بايرو شيغي قوش محيطي سكسس محيطي نجاح فوز. قول قهر مقفك قادة وحو قادة قفك مركو كو قوليشتا إنو نار نكبت بادو جنة نو قلبو كو قوليشتا. أيها الإخوة ميلان لقى قبوبي والله قد ماني والله قواري أو حدون تاد هليش وحتى من ندبات هليش أو واسع وجنو أدون كنو لشيش منقصاتك وحيابها قراري مويدو بعد حوشين حوشين مرك حولو كوبطان أيوم بعد ذلك لقى قاضي ودختر ومكو ودن كان عون كان عب كان عين كان لا سلام أهلا واد يران حوق بدنان وحول بواد لقى كاريسة وحال لقى بواد واي أدون كو سكرنا عاون أدون كنت أتشوك تواد امتحامن تيو اسكو دام اللقى مهلا ماشي اللي قولي استمر كالاتقو وآخره مقياس كنبتين الله شنواكا. لكن دادكو مركي برشو أن لسكو دين هنا دلان نولات وبرشو أكل هدف تين دلان نولات ودادكو دانا ميلو وضا صعدونا داركتو أما حولا أما مقع موح ودا رادين ايا حلقيا مركي دمادنا ونستراور مالا حلقي كوشرته مالا حلقي كوشرته. لكن وحبوبة هي قفك مسلم كاهي مقاييس الحياة يعني كقلط من وحنا لش على وقيمة إياه. حيا بعدل ولا سعد عرفت قرآن ودك سعد القرآن كذي سعد الملك لا يرى شقك صه شو سعدي صد بعده فرت بعده يتي ما له هلك إنجليز كافرت كبر مقعدي. حيا وفرنا وراء مشقك صه يرى هلا دب ودات هلا ضيد القرآن خسيرية. سافت وابحي. أفرتن كباوند با جنة دي كقيمة باطي هدف كاقي ويناي هدو سعوتي 40 باوند وحلقة يا باينا درقتو قفلة شيخ دي مشاقة دي سلاة دي سوافق ويدو ماشي لما أقلين لتوك دي بلد دي هنسخو دردرك ور يعني شاقة دا كلاحوك بداتي سلاة دي مقاييس دي باقل دانتي قفك بنا يدم كانا هدي كلمه كوكالو و هو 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 وهدنا الله يدي محي ذلك الفوز الكبير انت اللقبي اي الهي لي ذلك الفوز الكبير واي هدف الحياه بكقول استه نلش مركا هدف هيدين يا لط نلش هدف كي يا شيء حقيقه نسان هدف قال حقيقه نسان ها عضاض وحكستو نلش اد قبانيس مركا وين تسك ويديسا هدف كي مخو كغويا انتو شريا وحكستو ماشي هذا الصعود توح وين كتريا قفك بنادم هو قاطع مثلا تطبير الشغف في عمد هلا ورادنية مركز سكول قال يساك شامعد قال يساك كان كسيب بحي يساك كان كسيب وحاصل لو حد الصعود هدف أم حي شاقة مستوى هيدو حد كاي يسيادو قال الهيد وضو حرارة مصامرت لباطا كان سنة وحبرشا وحاق وشرتها شاقة مستوى هيدو كاي هي إنا تقاردو كورا الجنة مستوى هيدين اتقادة محي وباعان دي مركة شقع عينكية لمثل هذا فليعمل العاملون بايلة هيدي انتو جنة سفي تاس او كالبا الرب يدي عدي دونيسا هاو شقيسة تبال هيدي ها عدي دونيسا هاو شقيسة وفي ذلك فليتنافس المتنافسون بايلة هيدي كوا نرش الله الله ميا بنادي من نرش ان الله الله ما وكمت لكن حقيا الله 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 ميا ما ماذا حمي ماذا ما الله عكتها الله هو حقي إلهي انتو جنة سفية بيولي وفي ذلك فليتنافس المتنافسون كو الله الله بيطاها والله الله ما بإلهي سبحانه وتعالى
darsigani markaa wuxuu ku kooban yahay eray qura oo ah nolosha waxa lagu qiimeeya miqyaaska aan isla garanno. Rabbaana inoo sheegay, wadaadna kama sugayno, cid kalena kama sugayno inay sharaxda qur-aanka si cad ugu taalla. إلهي ما يري فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. حن إلهي كبر يا سبحانه وتعالى كوي قول استين الله ينقلقه نلشا معنى هذا عدة فهمتين ربي ينقلقه سبحانه وتعالى هدف كل نلشا كلا ينين ربي ينصحه إن قرها نونيه. صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.